كلنكان وها مد سيهر سراء أهلوس وغاسمي إسلامر كان يسوغو يمادين وحقرد كاه أقون يهندا هوين كا يودالين يرادا بيش رير فقشيني أيا ماان تلغو غبتي مغالا دا مقدشو وحنا لغو تاغير يغو آنادي كسو بحاشير كا آيا كتاشيغا بيلاها فقشيني إيا دولبهانتي إشالي لغو سو غبغبيي مغالا دا لاس عانود إيا غبال كسول odayaasha iyo waxgaradka kulanka ka soo qayb galay ayaa sheegay inay si buuxda u taageerayaan go'aannada shirkaasi ka soo baxay iyo shirka dambe ee la eeclaamiyay waxaan taageereynaa go'aamadii ka soo baxay gobolka sool waxaan taageereynaa gudigii 33 ka ahaa ee la doortay waxaan taageereynaa ay ka tashiga gobolada sool iyo sanaag iyo cayn dadka deegaanka ay wada deegaan ee beesha harfig shinni iyo dulbaanta kuwaas oo dhaalasho iyo dhaqan iyo dhaliyo saddex daba wadaaga waxaan taageereynaa inay ayuhooda ka tashadaan waxaan u tacsiyeynaynaa eheladii dhimatay ee walaalaha ayaa ahayd ee nala dhalatay si kastoo ay u kala horreeyeen oo badidoodu ku dhintay gobolka sool gaar ahaan magaalada laascaanood waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto inta nool inta dhaawaca ee dhibku gaadhay waxaan leenahay ilaahay ha u boogadhayo waxaan cambaaraynaynaa cid kasta oo dhibaato iyo dhaawac iyo dhimasho ka geysatay deegaamada aan ka soo jeedno waxaan leenahay gobollada sool iyo sanaag iyo cayn dadka dega ha ka tashadaan aayuhooda waxaan taageereynaa guddigii ha garan waayo inaan leenahay 33 xubnood ee la doortay waan soo dhaweynaynaa inta goysay iyo inta gashay iyo inta garatayba hambalyaan leenahay waxaan soo dhaweynaynaa shirka ballaadhan ee aya ka tashiga ah ee ehelada aan soo sheegay ee wada degtaa loogu ballan qaaday ee ugu horreyn ku dhawaaqay suldaanka beesha reer fiqishin suldaan mustafa waxaan aad iyo aad u taageereynaa oo hambalyeynaynaa oo halkan hambalyo iyo ducaba u marinaynaa garaad jaamac garaad ismaaciil oo xasiliyay magaaladii laascaanood oo u hadlay ku hadlay afkeeda oo fadhiisiyay dadkii u dhashay oo ka soo saaray ka qabtay guddiga oo ka soo saaray go'aamada waxaan leenahay hambalyo tali waa talin jirtay adiguna waa talinaysa aabahana waa talin jiray halkan galabta horta hal arrin baa ka furan arrinta ka furan waxa weeye taageeridda go'aanadii ka soo baxay shirweynihii laascaanood ka dhacay kolley warbixinteedka layda akhriyi doonaa waxaan filayaa go'aankaas sidii odayaashii iigu horreeyeen ay halka ka sheegeen waxaa beeshani si buuxda oo mug leh ay u taageeraysaa go'aankii ka soo baxay beelaha dhulbaanta iyo fiqishinni ee ka dhacay magaalada laascaanood dhammaan waxaan salaamayaa dadka sharafta leh ee odayaasha dhallinyarada haweenka isugu jira ee maanta halkan isugu yimid una yimid hal ujeeddo oo aad u weyn ujeeddadaasoo ah ayidaada shirki ka soo baxay magaalada laascaano go'aamadii ka soo baxay oo ay noo go'aamiyeen odayaasha waaweyn ee ugu horeeyo noo gaaminaya garaad jaamac waxaan leenahay go'aankii meeshaas ka soo baxay waa soo dhaweynaynaa waan ku howlgalaynaa waana ku faraxsannahay waxaan kaloo aada u soo dhaweynaa suldaankeena suldaan mustafe qoraalkii uu soo qoray ee sharafta lahaa ee meelo badan taabanayay dad badanna wax u iftiimiyey tusinayay deegaankaas inay degan yihiin dad ku abtirsada ayaga laakiin ay ahayn in la inkiro oo meelo kale loo hanqaltaago waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto dadkii dhintay dadka dhaawacnana waxaan u rajeynaynaa ilaahay inuu caafimaad degdega siiyo dowladaha mas-uuliyadooda qaadayna waxaan ka codsanaynaa dadkaas in lala tacaalo oo gacan loo fidiyo waxaa sool waa xarunta ama hoygii ee gobonimada ka bilaabatay kulankan aan halkan isugu nimid iyo shirkan sidii raggii iga horreeyey iyo sarse xaliimaba ay sheegeen wuxuu ku saabsan yahay taageeridda baaqii ka soo baxay 33 xubnood
arintii ka dhacday laascaanood kulli baaq la akhrin doona marka ugu horeysa horta waxaan ka tacsideynayaa intii dhimatay Allah u naxariisto ilaahay naxariisna ka waraabiyo intii dhaawacantayna ilaahay ha shaafiyo waxay ahayd dhimasho iyo dhaawac iyo dhibaato dhacday oo laga hortagi karay inkastoo qadarka ilaahay aan cidna celin karin laakiin waxa muuqata haddii dib loo eego wax laga hortagi karay bay ahayd in dhibaato intaa la'eg ay dhacdo laakiin ma dhicin waxa ilaahay mahadiisa dadkii wax garadka ahaa ee deegaanka u dhashay ee dhulbahantay iyo fiqishini in muxuu ahaa isaga yimaadeen guddina samaysteen 33 xubnooda arrintaasi aayahooda uga tashadaan waxaan taageeraynaa shirkii guddiga ee laascaanood lagu qabtay ee aaya ka tashiga gobollada sool sanaag iyo cayn waana soo dhaweynaynaa waxaanu eedaynaynaa wixii dhibaatadaa geystay ayaanu iyadana eedaynaynaa waa cambaaraynaynaa insha allahu tacaala waxaanuna leenahay ha loo madax banaeyo dadka aayihiisa iyo taladiisa waxaanu ka tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay ehelka ahaa ayaanu ka tacsiyeynaynaa waxaanu soo dhaweynaynaa shirka suldaanku ku baaqay sidayaashii hore sheegeen ee gogosha nabadda ee lagaga tashanayo aayaha gobollada sool sanaag iyo cayn gabagabadii waxaa goobta laga akhriyay warmurtiyeed ay si wada jir ah u soo saareen dhinacyada ka soo qayb galay shirka beesha fiqishini ee maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho 9ka bisha koobaad 2023 waxaa shir isugu yimid waxgaradka aqoonyahanka siyaasiyiinta dhalinyarada iyo haweenka beesha reer fiqishini ee magaalada Muqdisho waxa ayna ka soo saareen shirkaas warmurtiyeedkan beesha reer fiqishini waxa ay halkan uga tacsiyeynaysaa dhammaan bulshada gobolada SSC dhimashadii iyo dhaawicii ka dhacay magaalada Laascaanood ee ay geysteen ciidamada Somaliland beesha reer fiqishini waxa ay cadeynaysaa in xukuumadda Soomaaliland ka gaabisay amniga magaalada Laascaanood kadib markii muddo 15 sano ah ay ka dhacayeen dilal qorsheysan oo loo geysanayay haldoorka bulshada fiqishini iyo dhulbahante uguna horeeyay Xuseen Haaji Dalqaf Xuseen Afweyne uguna dambeeyay Cabdi Fitaax Cabdullaahi Sangub Hadraawi beesha reer fiqishini waxa ay taageereysaa go'aamadii ka soo baxay shirkii guddigii 33 xubnood ahaa ee beelaha fiqishini iyo dhulbahante taariikhdu marka ay ahayd 6 ilaa 8 bishii koobaad 2023 beesha reer fiqishini waxa ay taageereysaa guddiga 33 ah ee beelaha fiqishini iyo dhulbahante beesha reer fiqishini waxa ay mar kale taageereysaa in bulshada deegaanada SSC ka tashadaan aayahooda beesha reer fiqishini waxa ay adkeynaysaa baaqi ahaa in isimada iyo waxgaradka beelaha fiqishini iyo dhulbahante ay isugu yimaadaan shir weyne aayo ka tashi ah kaasoo horay ugu baaqay suldaanka beesha reer fiqishini suldaan Mustafa Maxamuud Awseed beesha reer fiqishini waxay si buuxda ugu mahadcelinaysaa garaad jaamac garaad Ismaaciil oo had iyo jeer ka shaqeeya nabadaynta iyo horumarka deegaanka wabillahi tawfiq